maxaa ka taqaan waxay u diiday unba iyagaa og. Asna aniga ima imaanshaqana iguma lahayn, anigu wax ma doorto, waxna ma soo geliya, waxna kama uma diidee. Wixii dee nidaamku yahay unbaa raacahay. Fahad waa aqaanaa, nin mucaamil baan ahaan jirinay, xataa guryo aan leeyahay ku jiri jiray muddo dheer, waan ku mahadsanayeen. Laakiin dee ima imaan asna waxna iguma soo doonin, xilna aniga iguma saarnin kursigiisa. Marna kula soo hadla. Maya. Waya. Waxaan rabaa doorashadii dad banaad ee hadda la soo dhaafay intii ay socotay gabagabadii, waxaa la sheegay musuqmaasuq badan inuu jiray. Adiga nin odaya waayo aragna waa tahay, muddo badan soo shaqeeyay, wax musuq, wax isdoomarin, wax corruption oo dhacay oo aad aragtay ama indhahaaga saartay ma jiraan? Horta sababtan ku arkay ii sheeg, ninna kuma laha ninkaanan corruption ku samaynaya, bal fiirso. Anigu corruption ma arag, corruption ma aqaan, wax sameeyena ma aqaan, wax aan dabagalo aan raadsanahayna ma jiraan. Marka wariye wax aad adba ogtahay inaan anigu dee shaqo kulahayn, inaadan i weydiin baa jiraa. Adiga aragtidaada baan ku weydiiyey, haddii aad wax ka weydiiso waxa Soomaaliya laga sheegay ama aad maqashay kulli siyaasi baa tahay. Soomaaliya marka lasoo dooranayo waxa jiro dhan oo aad maqlaysaan maqlahaya, laakiin anigu dee nina goobjoog kuma ahan. Anigana corruption laygama qaadan, anna ma qaadan. Marka dadka wax dooranaya lacag bay kaa rabaan, kuwa isaga dooranaya lacag bay iga rabaan. Dee maahan nina xataa hadduu walaalkaa yahay kugu tabaruci maayo. Sanad abaaraad weeye. Marka saasaan waxay ila tahay halkaas aan ku xirno. Waya, ugu dambeyntii marka waxaan rabaa gabagabadii baan soo gaarnay, anuu kaaga mahad celinaya fursadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah. Maxaad kula talin lahayd shacabiga Soomaaliyeed ee haddana daawanaya hoggaanka cusub ee dowladda federaalka ee hadda maxaan ku raadaa ii sheeg madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan loo doortay, ra-iisul wasaarahan dhowaan la ansixiyay, ila dalka xukuumad baa loo soo dhisi rabaa arrintaa, bal maxaad ka dhigi lahayd? Waxaan ku faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo horey wax u soo qabtay oo ummaddu taqaano in la doortay uu madaxweynihii dalka yahay, inuu asna xushay nin uu yaqaan oo aqoonyahana oo ay aad isku yaqaanin sidaan maqlay. Shalana dee baarlamaanku gacanta uu taagayo waa loogaaday, asaguna khudbad fiican buu ka akhriyay, mahadcelin iyo ah waxa uu qabanayana wuu sheegay. Marka niman isyaqaan wax wada wadi kara oo khilaaf oo dhan ka dheeraan kara inay meesha yimaadeen baan ku faraxsanahay, sida Soomaalidu badi ugu wada faraxsan tahay. Waaya, marka xukuumadda waajibaad badan baa horyaalla, maxaad kula tali doontaa ama aad leedahay ra-iisul wasaaro waxaan iyo waxaan iyo waxaan baa ku horyaalla, war ka fiirso oo arrintaa sidaa iyo sidaa u galo? Waa niman iga wargalsan, anuu dibad baawan u badnaa, 50 iyo 20 sano dibaddaan ka shaqaynahay. Waa niman og iyo kulli gudaha ah, aan meelna aadin. Marka waxa Soomaali rabto iyo waxa la doonayo waa ogyihiin, waa ogyihiin. Marka ilaahay inuu u fududeeyaan u ducan yahay. Bishaaro Bishaaro, macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta sinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro add Cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Fiira gaar ah, ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsan.